I am grade 8 student and I would like to welcome you all to this beautiful opening ceremony of the school Godana Intermediate School was built in 1972 and designed them was providing quality education services to the community of Uven district. The school provides the following services: quality class lessons, school feeding programs, football tournament for interclasses, religious reading, knowledge competitions, and many more activities. I will therefore appeal to the general public to benefit from the education service provided by Godana Intermediate School. Thank you very much. adeeg mushaar bixinta payroll system ee bankiga salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay waqti kuu qaadan lahayd mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaar diridda aad dirtay aad ka heli kartid isla markaana aad daabacan kartid